Çağla format. Wadan den ayaad ii dhiibtay. Waa maxay dukaankan aad igaa ku furtay iyo guryahan iyo waxa la sheegay? Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore waa ku salaamay. Marnabaadka anoo ku ixtiraamaya inaad tiraahid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo ay ahayd jaalle farmaajada lafteeda waxaa ku jira taas waa taa madaxweyne hore ahayd madaxweynuhu mid hore iyo mid dambe ku doonaya hadda taas waa taa su'aashaadu weydiisay watan guriga dhismaha guriga soomaa dhismaha gurigu ma aha guri aanu aan dhisanayo mid iyo labadaba aan dhisan karaa jeebkayga laakiin waa mid dadka quluuftooda aan degay ee taageersan ee jecel ee aan weli iga harani ay markaas igu sharfeen in guri maamuus leh ay igu magac daraan oo ay dhisaan farmaajo ma ogtahay inta qof oo ruux oo Soomaaliya aan maalintii waxba cunin oo gaajo la baqtiyay kumaan kun markii aan tagay Baydhabo iyo markii aan tagay gobollada kale boqolaal kun ayaa dhimanaya oo Soomaaliya oo nafaysa miyaasan la socon waxaan inay abaar waddanka ka socoto adiguna imaad halkan dukaan ka furtid caqli gal miyaa tahay aad ku magacaawday in guri iyo Soomaalidu ku kaga dhigtay BC inay guri ku dhisa dowladda madaxweyne Xasan waddanka imika adaa mas-uul ka ah adaa dowladda xukuma adaa madaxweyne ah adiga mas-uul ka ah wixii abaar yimaada wixii mushaharooyinka ciidamada ah wixii dhaqaale la doonayo sare loo qaado shaqo abuur ana imika shaqadaas ima taalaba iyadoo isaa tahay mushaharkayga oo 8 kun abaarihii kuwii kan ka horreeyay kuwan buu ku bixin jiray cidna uma sheegin adigaa lagaaga baahan yahay oo mas-uuliyaddan qaaday in ummadda Soomaaliyeed aad hagtid ood abaaraha aad ka qayb gashid ilaa haddana aanu abaarba maan diidin ma odhan abaaraha kuma jiro laakiin lacagta gurigu maaha lacag account-kayga ama jeebkay ka soo baxaysa waa mid ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta iyo kuwa dalka jooga nimba Itaalki u leeyahay aan gurigaas aan kugu sharafnay farmaajo ma u sheegi kartaa ummadda ku taageerta inay taageeraan abaarta dadka anigu madaxweynuhu baan u ahaa xasanowe dadka quluubtooda maan degin ma xukuma quluubtooda anigu inay ku jeclaadaan iyo in abaarta u dareeraan ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado boqol jeer baan soo jeedinay in abaaraha wax laga qabto wasaaradaha jiray masiibooyinka iyo abaaraha qaabilsanaa waxaasi dowlad kasta tiiga horreysay ee adigu aad ugu wareejisay way lahayd tayd way lahayd hawsha abaaruhu waxay u taalaa qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina iyo qof kasta oo dowladda ka tirsan wax aniga gooni ii yaala maaha farmaajo abaarta waxaad ku furtay dhibaato aad u fara badan calaamad saarkaygii lay calaamad saar lahaa oo dhowr casho kaarsantayna wareer iyo buuq ayaad ku furtay marka Xasan ma dadka quluubtooda baan xagaa u soo jeediyaa dib maxaad kala sameyn lahaa marka ma quluubtooda xukumaan u dadka hadda maxaad u gashay ila marka hore madaxweyne aan hayaan dadkaasaan xukumeeyay shacabka shacabka hawlihii aan qabtay awgeed bay igu jeclaadeen ma dadki baan la hadlaa khudbad baan jeeday waxaan dhahay Xasan jeclaado khasab ku jeclaado midda kale su'aal kale aadan ku weydiiyo madaxweyne Xasan dalkii dhammaa ee lagu leeyahay hoggaamiye ma qaybta abaartu bay kaaga dhigtay iyo lacagta la ururinayo dadkii shacabki aan maamulayay waxa gari soo eegayaan maxaa maamula shacabadii midda kale haddii ummadu doon sidoo xasiisi 2 milyan baa ku baxaysa ilaa 3 milyan calaamad saarkaaga ah 3 milyan maad u qoodid oo siisid dadka dhibaateysa tuu khasab wadan ku yimaa calaamad saar madow kala wari jawdo iyo barnaamij ka gala waa khasab tan laakiin tan anuu garan maayo meel uu socdo marka labadan halkan ku soo diray labadan kuma naxayn marka ninkaaga lacag ururinaya ee abaari baan ururinaya dhinac kale la 3 milyan baan calaamad saar waxaan naxayn oo shacabka u naxayn oo shacabka ka damqanayn ninka yiri guri halay dhiso abeer jirta ima dadkaaga shacabkaaga la qaybsatid bayid maanta oo aad magaalooyinka marmartid raalliho aan telefoonka qabto waxay raalliho madaxweyne bal telefoonkan aan qabto waa muwaadiniinti taageerayaasha assalaamu calaykum jaalo madaxweyne calaykum assalaam waraxma jaalo madaxweyne aad baan kuu salaamayaa qalbiga dadweynaha oo dhan yaad hanatay waxaan rabaa oo diyaar u ahay in aan ka qayb qaato guriga waxaa baar jirtay halka soo wacay la bilaabay loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne dadka maanaga khasbanaan $1,000 ayaa soo diray maasha allah aad iyo aad baad u mahadsantahay waa kaa gudoonay akoonka nambarkiisa waa haysaa waa hayaa akoonka nambarkiisa aad iyo aad baad u mahadsantahay baraka allah fiik baraka allah fiik baraka allah fiik
farmaajo waa yahay dadkan moomalan telefoonka kala been ku hadhuban wada hadlay ku soo dadkan qalbigooda soo wareejin kartaa dadka qalbigoodu ha qalbiga ma igu soo wareejin kartaa dadka maya he taa lama sameeyo taa ilaahay ma sameeyo kara maxaan ku qabtaa oo kale oo taa markaas sidoo kale maxaad u baahantaa oo kale sheekh xasan waxaan u baahanahay ummadan iyo shacabkan aad ugu soo wareejisay qaabka aan u maamuli lahaa baan u baahanahay aanay adna aad ugu soo wareejin lahayd oran lahayd intaa hadashid war madaxweynihii waa xasan sheekh wey ee la shaqeeya kala shaqeeya abaarahayo iyo wixii kale u baahdo dadka waan u jeedinay in madaxweyne ay kala shaqeeyaan abaaraha dadka soomaalida waa dadkii weligood buu kici jiray ee aan aqoon beesha caalamka ee jeebkooda isticmaali jiray marka waan ku dhiirigelinaynaa inay kula shaqeeyaan oo abaaraha iyo weliba dawladda in ay aad hoggaaminaysid inay kula taageeraan labada okay waa arkaa farmaajo kursigaad ugula fadhidaa oo kursigaygii ayaad ugula fadhidaa waay ma ka bixi kartaa magaalada muqdisho oo ma aadi kartaa turkiya iyo meelaha kale ma u dhoofi kartaa sidii madaxweyneyaashii hore u dhoofi jiray markiiba madaxweyne horta labadan anaa muqdisho ku dhashay adigu hiiran baad ku dhalatay marka bilcags anaa horta magaalada u dhashay markay dhalasho noqoto tan kale adigii sheekh shariif shan sannadood ayaad kursiga igula fadhideen oo muqdisho aad fadhideen shantii sannadood madaxweyne ahaaba ood qudqudaysen oo mar mudaharaad sameeyma waxaad xamili kara leedahay laba wiig ood madaxweyne tahay waan magaalada muqdisho joogo goormaad dadka xukumaysaa oo dadka u dulqaadanaysaa madaxweyne oo culayska faraha badan leh shacabka ummadda soomaaliyeed aad u samri kartaa adigoo ii samrila laba wiig oo guri lay dhisay qura aan siyaasadba ka hadlin waayo farmaajo lacagtan qaar ma ku soo wareejin kartaa abaarta guriga lawa wax kaloo guri guri ma guri waa ka badan horta budgetka loogu talagalay oo diwaanigu ku sheego waddanka adaa madaxweyne ka ah waxaad haysatid budgetna adaa garan karaya oo dabaaraha ugu talagashay cabdiraxmaan cabdishakuurna waa adiga ka dhigay ergeyga kuu qaabilsan dhinaca dhaqaalaha inaad labadiinu xisaabtantaanoo horta imisaad ku sheegteen dadka imisa abaartu ay saamaysa waa 10 milyan waa dhaaftay ka hadal male 10 milyan kaba dib ugu noqdaa waayo soomaali dhan baa 20 milyan mardadka miyaad aragtay marka ma 50% baa ayaa dadka abaarahaysahadhow beesha caalamku idinka yeelmayso xisaabta caynkaas taasoo qodobka labaad intii aad abaaraha ka shekeynayseen inta dhulweynaha soomaaliyeed ruub ka da-ay ee doogsaday ee iminka roobkii si fiican ugu daayo taa ma qortaan iyada hadday ku daayadaa laqoranaya mise dhimashadu ma qortaan waa dadkii meesha ku jirta waayo hadduu roobka u daayay madaxweyne kasoo doogsanaya madaxweyne su-aalkan ku diinaya foxka maxaad u saaraysaa uun lacag urursi ood u saari leedahay in dowladdii aad maamulkii samaysid oo ra-iisul wasaare dowratid oo ra-iisul wasaaruhu isagu shaqaban qabto oo shaqadan qaban lahaaba adaa ku dhex jirayba adaa nagu dhex jiray maxaanu samayna maraatiraa lacag baan ururinaya maraata wax kalena waa soo wadaa lacagtani lacag siyaasad ahaan aan u ururinaya maahe waa lacag shacabkii ay account ku soo shubayaan oo guri lagu dhisayo maaha mid madaafiic lagu iibsanayo guri ma dhisan mana aha mid waa maamuuskani waa guriyii horey ku daweyn guri xamar kula leyd miya guri anu xamar kuma leh xabadna kiran ku jira hadda wa sudug le xabar baa ku dhashay kuyo orbi haddaan ku dhashay suti laga qaxay laga kartay ma xabar cid baa wax kuleh inta iminka badba ma leyda xabad ma leh oo baabuur ma leh maxaa talaa hadaba ta oo aan ku siiyo anu waxaan ku oran lahaa laba arrimood dowladda hadda doonaysa inaad dhisanto laba arrimood jooji haye labada haddaad joojisid xasan waad guulaysanaysa way waxaan noqonaysaa madaxweyne mar kale lasoo celiyo haye qodobka ugu horeeya waxa weeye hantida ummadda inaad cuntid ama hunguri kaa galo wareere haye ama aad dhul isku daydid inaad dhul dadweyne leeyahay inaad deerku aad weygaarto tiraana iska leh taa inaad iska ilaalisid haye qodobka labaad hadalbadnid inaad iska ilaalisid afartumaceshaad madaxweyne ahaydo 22 jeer ayaad shir jiraad samaysa soomaalidu waa waalanta mar wax kuleeyihin kii kan waa hadal badaya mar wax kuleeyi karaa hadal yar aamuska ayaanu shan sanaa ku gaadhay sadoo aamusnayd sadoo aamusnaa ta miyaan dhigalaan anugu misdegatiri kara weliba adoo intaa qaylinaya oo idaacadaha ka hadlaya adigo saaxiibada ayaan shan sannadood aamusnaa ee taladaan kusiina wax weeye berina waa ka qayb gelaya caleemsaarkaaga dalka salka u dhig adigii baa marba oday meel intaad soo firisa oranaya waxaa tiraahdaa farmaajo ha ka baxo magaalada xagga ha ka baxo xasanoo fartaas waa fartaadi sumogid
adiga oran maysid laakiin marba laba oday oo garacsa ayaa leedahay waxa tiraahda ninka odayga ahaa magaalada inala jooga ha laga saaro marka waxa justification ma qaadan kartaa wadanka ma ka bixi kartaa madaxweynayaashii hore vacation bay qaadan jiray wadanka wadamada kale ayaa jiray hadlii soo joog jiray waxa shan sano ila fadhida adigu vacation adaa turkiga deganahay ma turkiga ayaa sanadka ugu dambeysay un baanay miyey xogaa waxina kala gaaray anuu muwaadin soomaaliyeed baan ahay xaq baan lahayn wadankayga joogo magaalada caasimadda aan ku dhashay inaan joogo inaan baxo inaan soo noqdo intuba maaha wax dastuur ku qorna la oranayo ninka odayga haddii wax kale jiraan ii sheeg anuu shaqaan haystaa madaxweyne marka abaarta waxba ku darsan maysid abaarta dii horena waa lagu daray haddana waa ku darsanay laakiin tani waa xisaab gooni aan ku yiri anuu mali wa xisaabtii dadweyne wati hadda aan kulahaa cunina iska ilaali adiga baa weli baashi hafta maaha madaxweyne baashi aragtimida ka dhexeeya ilaah marka caruurta ka tallaal COVID-19 fasaxii iskuulladu waa bilowdeen tallaal caruurta iyo qoyskaadaba caruurta shan sano iyo ka weyn tallaalkoodu waa muhiim ee caruurta ka tallaal COVID-19 cudurka COVID-19 weli waa la kala qaadayaa waqtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqnoqonayaa tallaalku waa kuu muhiim ka hortag cudurka COVID-19 haddaba sideen oga hortagaa dhaq gacmaha mar walbe meelaha ay dadku joogaan ay ku badan yihiinna af xir ku qaado tallaalka waa difaaca koowaad ee taxadar oo tallaalku qaado taxadar oo caruurtaadu tallaal